أبوك أجعربي تربية اللي جانا سالي بيك الحمد لله أي عدر سكور إيه wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland subaxdii hore ee saaka waxa uu booqday dugsiga 26ka Juun ee magaalada Hargeysa waxaanu mid u dul istaagay klaasida ardaydaasi ay ku jiraan isla markaasina waxa soo dhaweeyay maamulka dugsiga 26ka Juun maanta halkan dugsiga sare 26ka Juun waxa martay noogu ahaa wasiirkeena cusbay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ina soo booqday sida dirteed qaamo furan in ku soo dhaweeyayna annagoo fulinayna amarkii wasaaradda ee ahaa tirada ardayda in la dhigo markaas sidaa dirteed waxaan ku adjustkareynay tiradii ardayda iyadii sidaanay waxbarashada iyana inoo kala dhantaalin markaas sidaa dirteed waa form 4 ardayda nimka macallabkii waxaan ku soo waxaan ka dhignay class teeramkan inta aad la ilaaha ka halkana store ba halkana iyo weyno alaabta lagu xarin jiray oo markii hore musqulo loogu talagalay marka kaasaan isleena inta fasax hadii la ilaaha diide wax loo helo aad banaysan si aan laabka ma garanaysaa aan noogu bananaado qorshahayga ayay ku jirtaa waa mahadsantiin tafadhali yaa saaxiibtii waa sabab waa sabab maxay ilaa tii sabab nabiyo waxa saddex blog ha waxaanu dugsiga waxa kale oo jira halkan waxna la jaar dugsiga gacma dheere xaqiiqan waxa soo xigay ilaa 10 class ha gidaarka garoonka ka soo jeeda ayaa inta xaqiiqan soo xigta looga dhisi kara halkan waa la soo jeedin kara taladaana waanu geyn wasaaradda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa ardayda ku jirta dugsiga sare ee 26ka Juun waxa uu dardaaran hoggaan tusaaleen iyo tusaaleba siiyay ardaydaasi isla markaasina waxa uu kula dardaarmay in ay ilaashadaan sharaftooda iyo dhammaanta dugsiga wasiirku waxa uu kula dardaarmay ardayda dugsiga sare ee 26ka Juun in ay ilaashadaan qalabka iyo hantida isla markaasina ay tahay mid wareegta ah oo ardayda ka dambeysa ay manaafacaadsan doonto ma sha Allah tabaarakallah qofka subax hore soo kaco ee dadaala wadiga arkay waa aabayaashin iyo kaba waaweyn qaarkood samarkiisan idinka la idin dadaalaya waxa la idin barayaa dhulshiina kor loo qaadaya waxa wakaalada ka fikiraya markii aan salaamay maamulo waxay igu bilaabay ardayda xaafaddu aad buu farbadan yihiin nambarkaas ziyaada ah waxaan u baahanahay inaan kordhino fasalada iskuulka wax kale uga bilaabin yaad ku soo dhigbaata dantiini igalamu hadlin waxaasa jira iyo mushaharka nagu yaray iyo duruufo yaro shakhsi xataa ima weydiin maslaxaddii ummadu ay weydiinay yaadero warkiisa mkasaasa la ka fikiraya idinkuna saa u fikirtaan hantidan qaranka aad haysataan ee kuraastan miisaskan waa la iska dhaxlaa buugaagtan waa la iska dhaxlaa waxaa la iska dhaxlayaa intaasoo sanadood waa la iska dhaxlayaa dibedna maxay adigii baa jooga waxaa laga yaabaa walaalkaa iyo walaashaa inuu sanadka dambe soo galo sidaa lagu socdo ugu dambeyn waxaa laga yaabaa dhammaantiin inaad kaga wada baxdaan iskuulka idinku asaas maxaa kaloo la doonayaa ilaahay idinkii markaa imtixaanada baastaan ee qof walow mustaqbalkiisa iyo ama jaamacado ama shaqo kala galaan haddana inaad xasuustaan iskuulkiini soo maaha idinku soo taa ku fikir maysaan yaa inaad ubadkiina walaalihiin iyo kuwa idinku dhashaanba haddii ilaahay idinkii aada u dhigtaan wax ka fiican waxaa maantan hayna soo maaha maamulaha dugsiga 26ka Juun ayaa wasiirka wasaaradda uga warbixiyey baahiyaha uu dugsigani qabo iyo ardayda ay hayaan saacad wasiir qaamo furan baan kugu soo dhaweynaa dugsi sare 26ka Juun waa dugsi run ahaantii maamul iyo macalimiin iyo ardayba aada isugu xidhan akhlaaqdiisu wanaagsan tahay nadaafadiisu wanaagsan tahay dadaal iyo magaranaysaa intay isku dayay inay waajibkii qaranka ay gutaan marka waxaan jeclaan dhibaatooyinka noogu weynana haysta ahaa inaan ku sheegno imika dhibaatada ugu weynee naga haysata waxa weeye baahidii dadweynaha xafadan ku yaalay ee dugsigan imanayay iyo weelka iyagii ayaan islaygoono shuqul isku lahay sanadka maanta haddii awel waxaanu qaadan jirnay 5 class of form 1 anagu ugu talagelayna dee inaan inta naga baxdo uun buuxino
waxay nagu qasbeen inaanu qaadano 12 class markii dhaqaaq waaye ee tig waaye ee shantii saddex ishaan ku buuxineen shantii class inoo banaanaa ayaanu ridewar waxaynu yeelaa gelki dambe nuga dhignay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii waa muuqaal wanaagsan aada u qurux badan runtii waxaaba la dhacayba awlaadda dhaqan xumo aanay ka muuqan timahoodii haddana kontroolka waalidnimo iyo intaad haysaan muuqaal quruxsan ba ka muuqda waxbarashaa ka muuqata labadii baahiyoodadii sheegtay midna waa tii fasalada kordhintoodii guddoomiyihii waxbarashaduna waxaa ku daray midna waa farnicharka iyo buugaagtii ta ugu weyne annaga naxanabaysa runtii waxa weeye waa barsiga dowladnimada taasa waxay keentay runtii culays badan ilaahay idinkii ilgaaran ku eegaynaa iskuulka ilgaara baan ku eegaynaa somal waxay tidhaahdaa wax matar ma jire wax yartar ma jire wixii aan qaban karno idinkala masuul.